wada war qabno in hadda imika muddo uu murama ka socday dalka xisbiyada mucaaradkiina ay muranada wadeen oo arrinkaasina uu ka taagnaa qaabka loo furayo iyo cidda furaysa ururada siyaasadeed ayaa muddo muranku ka taagnaa. Shirkan jaraa'id waxaan maanta u qabtay inaan halkan ka cadayno marka ugu horeysa horta qaranka Somaliland xeerar, qawaaniin, dastuur ayuu ku socdaa. Waxaana kala socodsiiyay qaab dhismeedka qaranka dastuurka Somaliland uu jideeyay. Xisbiga kulmiya xukuumadda talada haysaa maxay ka qabaan? Maxaan ku dhahday arrintan muruk ragga qaarkood ay gelinayaan. Horta marka ugu horeysa intaynu qaranka ku nahay waa buugga kooban aan hadda gacanta ku hayo ee la yidhaahdo dastuurka jamhuuriyadda Somaliland. Qaranka Somaliland intaasu ku yahay ayuu qaranku yahay. Qaranka markaa qof kasta hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu maxaanku yidhaahday ganacsada meherad ka soo jeeda yahay ila ganacsadaha meheradda ka soo jeeda dastuurka qaranka ayaa u jideeyey. Liisan buu ku haystaa, sharci buu ku haystaa. Nin walba intaasoo qura unbuu sharci ku yahay. Kaa markuu ninku laabo sharci alaaliya sharci uu yahay iyo wax uu yahay toona ma jiraan. Sideedaba markaa ummad kasta oo nool iyo qaran kasta oo nool taariikhdiisu waxbay buddhig u ah. Dastuurkan qaranka Somaliland marka aad eegto waxyaalaha uu xiganayo ararta dastuurkani waxa ay ku qotanto, waxa uu tixraacayo, waxa uu aasaaska ka dhiganayo, waxa ka mid ah ararta dastuurkan qaranka Somaliland ee ay xusaysaa qarankanina waxa uu ku taagan yahay taariikh halgameed oo dheer oo muddo qarniyey saayida maxaanku dhahday hadda soo jirtay. Dastuurka xusaya halgannadaas oo ay ugu horreysay halgankii daraawiista xarunta tale xaruntiisu ahayd ee 1900 maxaanku dhahday la aasaasay ee maanta laga joogo 100 sannadood iyo googa ee kii maxaanku dhahday ururadii iyo xisbiyadii siyaasiga ahaa ee SNL, SNS, USP, NUF ay soo mareen ee kii SNM ugu dambeeyay intaba dastuurkan xusaya. Dastuurkan markuu sidaa u xusaayo qaranka Soomaaliland maxaa buddhig looga dhigay, maxaa laf dhabar looga dhigay, maxaa aasaas looga dhigay, inaha waxaa sameeyey shirarkii qarankani uu nabadgelyadiisa kusoo xasiliyey ee gobol walba ka dhacay, gobol kansool ka dhacay, awlboogeystan wadda ka dhacay, deegaankana marti geliyey, sanaag bari shimbiraalu ka dhacay meesha maxaanku dhahday sanaag bari ee maxaanku dhahday badhan iyo dhahar iyo laysquri degtaa maxaanku dhahday marti geliyey, kii garaadag deegaanka garaadag jooga marti geliyey, kii ceregaabo deegaanka ceregaabo ayaa maxaanku yidhaahday marti geliyey, kii burco deegaanka gobolka Togdheere burco marti geliyey, kii sheekh, kii berbera, kii hargeysa 79-kii ugu dambeeyey, kii maxaanku yidhaahday Boorume. Labada shirweyne ee aasaaska u ah midna yidhaahdo waa shirweynihii maxaanku yidhaahday Grand Conference-ki waa kii burco iyo kii Boorume. Qarannimada Soomaaliland intaasaa lagu soo taabageliyey. Maxaa buddhig looga dhigay? Waxaa buddhig looga dhigay nabadgelyada, kala wadaagga, dimuqraadiyadda, dulqaadka. Intaa yaalo hool la saaray. Intaa waxaa leh. Waxaa leh madaxda qaranka maamusha. Waa hadduu madaxweyne yahay iyo xisbiga uu ka tirsan yahay iyo hadduu xisbi mucaarada yahay
oo musharax madaxweyne soo maray ama midimika u taagan uu yahay hadduu suldaan iyo garaad iyo caaqal iyo sheekh iyo culimaa udeenkeenna iyo dadka waayeelka heenin garboodka aynu nahno dadkaasaa ayuu farayaa distoorkani inay ilaaliyaan tala wadaagga qaranka. saxaafadiina ka mid a dugsiyada iyo jaamacadaha dadkeenu kusoo barbaarinayna ka mid oo dadka qaarkood meelaha qaarkood dowladaha horu maray sistemyada iyo structureka dowladda halka ay saddexda qolo anaku aynu u naqaano jaamacadaha ka mida dadka lagu daro. waxaynu arintaa kaga soo samatabaxnay dhibaato aad iyo aad fara badan, dagaalo iyo isdil aad iyo aad u fara badan baynu kaga soo samatabaxnay. waxaynu kaga soo samatabaxnay burbur ka yimid dowlado kale talis ah oo qarankan aafeeyey ayaynu kaga soo samatabaxnay. waxaynu kaga samatabaxnay dhibaatada iminka ka taagan Soomaaliya. waataynu shalayta isku dowladda ahayd 30 sannadood, waataynu maxaan ku dhahday dadka dowladda qurihii wada maamusha ahayn, maxaa sababay in ay iyaga maanta jiri kari weydo shalayta dagaalada halkan hareerahenu ka dhacay reer Somaliland, maamulada aynu xadka leenaqay, xamar buu ka taagay Kismaayo iyo gob koonfurtuu ka taagay meel walbuu ka taagay. waxaynu kaga sabatabaxnay inta hadda aan soo sheegay baynu taladeedii ku mitidnay. Sicad oo Bareera distoorkani wuxuu qeexayaa qodobkiisa 70-aad, faqradiisa 1-aad iyo faqradiisa 2-aad waxay xadidaysaa yaa qarankan maamula. waxa uu xadidaya markaa inuu qarankani ka dhisan yahay 3 dhaardhaar, waa halkana waxay ugu qorantahay 3 waaxood ayaa artikalka ay ugu qoran tahay. 3 waaxood oo kala ah waaxda xeer dejinta, waxa isku markaa waaxda isku noqda golaha wakiilada iyo golaha guurtiga inoo ah waaxda xeer dejinta, waaxda fulinta, waaxda garsoorka, ugu sarreyso maxkamadda aynu naqaano maxkamadda sare ama maxkamadda dastuuriga. 3 gole waa 3 golo oo qarankan ku wada jira, waa 3 golo oo kala madax bannaan, waa 3 golo oo mid walba waajibaadkiisa dastuuriga dastuurkani caddaynayo, waa 3 golo oo isdheelitira. waxaa loo yidhi dhara 3 dhardhaarka waxaa loogu macneeyey dheriga marka dabka la saaro haddii 2 dhardhaar celin maayeen, in 3 dhardhaar ay isdheelitiraan. qolyaha ajnabigana waxay ku dhahdaa check and balance, way ishubiyaan way isdheelitiraan. mid waliba wuxuu leeyahay awooddiisa dastuuriga ah oo ka kala ka madax bannaan. intaasi markaa sidaa u shaqaynayso nidaamka dowladeed oo sidaa u shaqaynayo wuxuu ku shaqaynayaa xeerka dastuurka iyo shuruucda ka dhiganta xeerka dastuurka. liiska qof soo qabanaya iskama soo qabanaya, xeer baa siinaya, xeer ilaaliyaha eedaynaya iska eedayn maayo, xeer baa siinaya. maxkamadda fadhida degmo iyo gobol iyo maxaan ku dhahday racfaan gobol iyo maxkamadda sare qaranka iyo nidaam la yidhaahdo dib u eegista, inta xeer baa wada siinaya. xeerka markaa la wada siinaya cidda inoo haysa ee inagu ilaalisa ee dowladda ku ilaalisa ee madaxweynaha ku ilaalisa ee hay-ad kasta ku ilaalisa waa maxkamadda sare ee qaranka. arrinta markaa laga hadlayay ee ayaantan maxaan ku dhahdayay mucaaridku ay aada uga hadlayeen cidda lagu joor falayo xisbiyada mucaaridka waa caadi, de waxay mucaarid u yihiin inay dowladda wax ka sheegaan ama run ha ka sheegaan ama been ha ka sheegaan. laakiin cidday iminka ayaantii dhowita la hadalhayay
eel alhaa maxaan ku raadayay waa meel lagu shaqeysto waa meel madaxweynuhu sharciga marsado waa meel maxaan ku raadayay sharci dabada laga riixayo la keenay afafkii ka baxayay saxaafada qaranka way dhugooda garanayna waxa weeye arrinkaasi waa arrin marka ugu horeysa horta mas-uuliyad darro ku jirto waa laba waa arrin qarankan ka qaadaya sharafta iyo haybadda qaran waliba wuxuu leeyahay maxaan ku dhahdaayay haybad buu leeyahay haybadda qaranku leeyahay waa qarannimadiisa waynu aragnayo maxkamadaha markay maxkamadda fadhiyaan dareysi gaara bay leeyihiin mararka kale ma gashadaan adduunyada dhan baynu la wadaagnaa haybadda iyo sharafka ayaa la ilaalinaya waxaan aad iyo aad uga xunnahay inay qarankan oo gudoonka iminka 20 jirsaday ya in afafka noocaasihi dad doonaya berita ka maalin inay xukunkan maamulaan oo u tartamayaan inay wax xukunka qarankan dhicis ka dhigayaan oo haybadiisa iyo sharafkiisa baabeynaya ay ku dhacaan furitaanka ururada siyaasadeed ama maxaan ku idhaahdaayay xisbiyada siyaasadeed waxaa qeexaya xeer la yidhaahdo xeer number 14/2022 waa xeerka aan gacanta ku hayo waxaa gedigin ka helaysaan waad google garanaysaan oo iminka isagoo sidiisaa ka helaysaan oo uu xeerkan saaran yahay saxiixii cabdiraxmaan cirro maantana musharax madaxweyne ah ayaa xeerkan mimka aan gacanta ku hayo ayaa saxiixiisa saaray waxaa nasiib darro ah sharciga saxiixiisa saaran inuu maanta ka dhigo sharci aan jirin inuu ka dhigo mid la mala abuurayo ina yacniga arrinkaasi waa arrin aad iyo aad waa arrin aad iyo aad u liita xeerkan maxkamadda qaranku tafsiir layskuma hayo xeerkan inuu xeer yahay layskuma hayo xeerkan inuu jiro layskuma hayo xeerkan inuu sidiisa u socdo laakiin maxaa horta asalkeedaba looga jeedaa in ururada siyaasiga la furo iyo xisbiya siyaasiga lasoo saaro ila imikaba qaarba xisbiya siyaasiga saddex xisbi qaran baa jira dastuurka qarankii ku qoran yihiin kanina wuxuu ka dhigmay dastuurka qaranka ururada siyaasiga ah qodobka lixaad dastuurka qaranka saddexda xisbi qaran sheegaya haddana faqradiisa saddexaad waxa ay sheegaysaa ayoo odhanaysaa waxa ay odhanaysaa maxaan ku dhahdaayay waxa ay odhanaysaa haddii loo baahdo in la sameeyo xisbiyo siyaasadeed qodobka sagaalaad ee dastuurka qaranka dastuurka qaranka ayaa sheegaya in nidaamka xisaabta badan lagu maamulayo dalka saddex xisbi qaran ay soo baxayso haddii iyada oo xeer gaar ahi habayn doono qaabka loo furan karo xisbiya siyaasadeed kaasuu ku salaysan yahay qodobkan xeerkan 14 2012 muxuu yahay xeerkan haddaba xeerkani waxa weeye waa tiirarka iyo lafdhabarka siyaasadeed dimuqraadiyadeed tala wadaag tala ka qaybgelinta qaranka Soomaaliland xeerkan waxaa loo sameeyey dood muddo dheer socotay oo ay soo saareen dadka siyaasiyiinta ah damacyada siyaasadeedna leh oo odhanaya inta badan ka duulayo siyaasadii waxay gacanta u gashay oo maxaan ku dhahdaa in monopoli ku haysta saddex xisbi qaran dooda midda laga doonayo ma dood saxaba mise dood saxa maaha laakiin xeerka wuxuu kala saarayaa ayaa odhanaya haddii loo baahdo in xisbiya siyaasadeed la furo xeer gaara buu ayaa caddeynaya xeerkana waa kan xeerkan markaa waxaa looga jeedaa inaanay cidna cidhiidhi ku noqonin
inaanay cidna jorfal ku noqonin, inaanay cidna dhibaato ku noqonin. Habka iyo hannaanka loo marayo ururada siyaasadeed iyo ka qaybgalka siyaasadda qaranka inuu qof waliba helo oo waa qodob. Waa laba, halkaynu marayna? Waxaa loo marayaa markaa xeerarka hannaanka xeerarka loo maro, xukuumadda qaranka usoo diyaariso, golaha wakiilada loogu gudbo, loogu gudbiyo, labada golo ay isu gudbiyaan, intaasoo dhan baa loo maraa si aanay maxaan ku raaday xeerarka gaf loogu sameyna. Xeerkan marka arrintan intan maxkamaddu ay ku haysay gacanta waxa weeye tafsiir inay ka bixiso ciddii mugdi kaga jiro ama su-aalaadka laga soo jeediyey. Markasta oo loo baahdo dastuurkan qaranka in laysku qabto ama cidi ay tafsiir uga baahato, waxaa tafsiiraya maxkamadda qaranka. Maxkamadda dastuurigaabaa tafsiiraysa, nin waliba siduu rabo u tafsiiran kari maayo. Annagu marka haddaanu nahay xusbiga kulmiye xukuumadda talada gacanta ku haysa maanta ee ka soo batay jeedo xisbiga kulmiye, waa marka ugu horeysa asal ahaantii si horeysay xisbigan qaynuunkan xisbiga kulmiye mala awaalay oo hal abuuray xilligii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaye uu madaxweynaha noqday, iyadoo laga duulayo aragtida iyo fikirka dadka siyaasadda siyaasiyiinta loo yaqaana stakeholderska ay khusayso inay arrintaa kaga doodayaan, ayaa la sameeyey. Labada goleba waa la mariyey, sidaas ku masaxay oo xeer qaran ku yahay. Annagu hadda waxaanu aaminsanahay inaanu xeerkan ku aasaasannahay, madaxweynuhu inuu xeerkan uu kow ka yahay, xisbigu inuu yahay axsaabta siyaasiga ah oo dastuurkan ansixinayo, xisbiga suuragalka ma aha, madaxweynaha qaranka siyaaso suuragalka ma aha. Qoladani sida ay sheegayaan arrinan waxba ka jirin. Xeer madaxtooyadu hadalladoodu waxaa ka mid ah xeer madaxtooyadu ay dabada ka riixayso. Sababtan imika buuqan faraha badan layna geliyey, intan dariiqa dheeri aan ka soo sheekeeyey saaxiibadayada maxaan ku dhahday maalintii dhowta hadlayay xisbiga Wadani, dariiqa qaranka loo soo maray garanba maayan. Dhuxule faraha lagaga soo gubtaba iyagu ku dheeldheelayaan waayo kumay soo gubanin, laakiin dadkii dariiqa soo maray, dadkii intana ka hadlaya goobjooga ka soo wada hadlay qarannimada ilaaliskeeda wuu garanayaa. Oo markaan arrintan intaasaan soo sheegay markaa soo marto, waxaa bannaan oo sharcigu bannaynaya xeerarkan inay ogol yihiin mar walba xisbiyada caadiga ah iyaga oo ay hoggaaminayo komishanka doorashooyinku in ay u qabtaan kulamo iyo shirar kala wadaag ay kaga yeelanayaan kagana wada hadlaan arrimaha noocana. Markay iskood siyaasadooda u cadeynayaan xaq bay u leeyihiin inay kala hadlaan. Haddaba hannaanka habraaca loo maraayo ururadan hadda maxkamaddu shalata soo saartay furitaankooda, qaabka ay u furmayaan, qaabka ay isu diiwaan gelinayaan, shuruudaha ku xidhan ee ay laga eegayo, sida maxaan ku dhahday loo eegayo maxaan ku dhahday gobollada tirooyinka ay isku soo cadaynayaan in allaaliya intan oo dhan xeerka number 14 2020-ka ayaa si cad u qeexaya xeerka ayaa maamulaya oo yaa fulinaya siday doorashada ay ku kala baxayaan u geliyaan, shuruudaha lagu qabanayay ku xidhanay intay yihiin. Laba hay'adoodba arrinka imika wixii ka bilaaba shalayta markay qaraarkaas soo jeedisay, laba hay'adoodba maamulaya. Labada hay'adood ee maamulaya waxa weeye waa commissionka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee qaranka, habraacooda, diiwaangelintooda, shuruudahooda, xeerarkooda, waxa laalaya waxaa soo dhan waa urur qaran iyo
kumishinka doorashooyinka qaranka oo isaguna qabanayay shalaytana maxkamaddu ay ka sheegtay sida loo qabanayo maxanku dhacdayeen abraaca doorashooyinkooda qodobka shalayta ku jira qolada qaarkoodna ay sida khaladka uga fahamsan yihiin waxa weeye wuxuu laalay doorashadii golayaasha deegaanka ee lagu kala saarayay ururada siyaasadda xeerkana wuxuu qorayaa si ay u soo baxaan saddex xisbi qaran waxay ku soo kala baxayaan xisbiga xisbiyadu waxay ku soo kala baxayaan doorashada golayaasha deegaanka dadu qoraya lixda gobol doorasho intaasoo gobol doorasho waa inuu xisbiga xisbi qaran noqonaya waa inuu helaa 120 codadka guud ee laga dhiibtay haddii taa la waayo saddexda xisbi ugu tirada badan codadka la dhiibay ayaa u soo baxaya xisbi qaran maadaama imika 4 bilood ama 5 bilood muddo aan ka badnayn aynu ka joogno doorashadii golayaasha deegaanka ururada imika la furay sugi maayaan dhashan sannadood golahani dhammaysta doorashadii golaha deegaanku soo baxda waa inay dowladeedda taa ka qayb galaan waa in qiil la helaa sharciga qiilka sharciga la helayana waxaa soo saaraysa maxkamadda sare maxkamaddii sarena way soo saartay maxkamaddii sarena waxay soo saartay xisbiyada waxaan leeyahay doorashada golayaasha deegaanku inaanay ku dabranaanin maxaankuulada xisbiyada ku kala baxayaan ee loo qabto doorasho caadi ah cidda qabanaysana ay noqoto komishinka doorashooyinka xisbiga kulmiya berito saa dambe 19 dabadeed bisha dambe dabadeed 2 bilood dabadeed Noofambartii shirku dhammaanayay maxadoorashada madaxtooyadu ay dhammaanaysay xilli allaale iyo xilligaa la qabtaa xisbiga kulmiya diyad xukuumaddiisu diyaar u tahay inay doorashadii madaxweynaha ka qayb galaan laakiin daanu kuma maamulo madaxweynuhuna ma maamulo waxaanu warka ka sugaynaa kaltanka iyo qaabka iyo xilliga doorashada la gelayo waxaanu ka sugaynaa komishinka doorashooyinka qaranka intaan ku soo ururinaya doorashadeenu berigii dhowaan galatay 7-aad bay ahayd 2 golo ay sasaaran labadooda doorasho marka la eegana mid 8-aad oo mid kale sii dul saaran bay noqonaysay dadka hoggaanka qaranku uma baahna in uu confuse gareeyo ama in uu arbush ku sameeyo ummadiisa inta aan ahayn aan anagu imika sheegay ee labada dastuurka qaranka iyo xeer number 14 uu qorayo cid allaaliya cidda haysa dood siyaasi aanu kala qayb galayna haddaanu xisbiga nahay oo diyaar baanuna inaanu isaga nimaado waxaan hayna wacdaynteedii la haya oo bruufkeedii la haya in hadda imika ayaamihii dhaweyto gobolladii socdaalada ay ku mariyeen xisbiga wadani in dadka lagu abaabulayay waa layna boobaya goor maanu boobayna doorashaba lama qabanina maanu boobna tii ayaantii hore annakaa maamulaynay dowladda kharashkeeda bixisay doorasho la booba waxay ku timaadaanu garanayna dadminisigu hadday jaaniska hayeen waxbay boobi lahaayeen nasiibana jaaniskii baana haysanayn waxay dadka ku abaabulayeen waa layna boobaya xalla diyaar garoobo dadweynuhu ha kaco nabadgelyo daraa ku kaco dadkaaga waxaan idka qaban karin hadhowta laguma abaabulo anagu dadka waxaanu leenahay cid wax boobaysaa ma jirto annana boobi mayno ciddii wax boobaysana waanu ka ilaalinaynaa doorashooyinkeennii adduunyadoo dhammay nagu majarteen kuwaas oo kalaynu gelaynaa tiyo kalena waynu samaynaynaa 119 ergey oo ka socota dowlada iyo ururo caalamiya ayaynu keenay berigii dhaweyto oo ay ku jiraan 19 dowladood waa markii ugu horreysay ee 19 dowladood safiiradii ka socday dowlada waaweyn oo dowladihii yurub ah
ay ka soo qayb galeen doorashadeenni warbixinta saxaafadda tiina waa faafin karaysaan waxaad ka helaysaan waa lagu soo baxdayo dabadeed waxaad ka helaysaan international observer iski somaliland election 2021 ayaa imika ku dhufanaysaan waad ka helaysaan wax allaale iyo wixii haybad ahaaye aynu soo tacabnay waxaan haybadaasoo dhan burburinaya tacadiyadoo dhan mucaaridka uu jira adduyadoo dhan mucaarid iyo muxaafid way ishaystaan adduyadoo dhan mucaarid muxaafidku mucaaridku cid dowladda hayso oo muxaafida bay lulayaan oo ruxayaan taa adduyadu inaguma diidana adduyadu taa way inagu abaalmarinaysaayo waxay leedahay meel wanaagsan baa maraysaan laakiin halka qaraarmada ummadaha adduunyada shakiga ina gelinaya ictiraafkeenna waxa weeye marka xisbiyada siyaasiga ay leeyihiin waa la dagaalamayaan oo ayaanti dhuuta afkooda ka lahayeen dagaal baa dhacaya oo ay leeyihiin waxaynu dib ugu noqonaynaa hanaankii maxaan ku dhahdaa ee 2004 waan ka xunnahay annaku arrinkaas ma qabno arrinkaas ma aaminsanin cid awood intaa legaho qaranka ruuxi karaysana inay jirto ma aaminsanin dhibaatada soo maray hawsha faraha badan la soo maray marka waxaan leenahay annagu taasna waxaanu ka aaminsannahay in xisaabta siyaasiga ah ururada maxaanku dhahdaayey xisbiyada maamulaya iyo komishanka maxaanku dhahday doorashada maamulaya ayaanu diyaar u nahay xeerarkaanu ku dhaqmaynaa ciddii xeerarka ku dhaqmi weydana qaranku xeer buu leeyahay ciddii qaranka dhibaato keenaysa xeerarkiisa maxaanku dhacdaayey joojisa aad iyo aad